baxay ee shaqadu ka socoto bilada weyn waxa weeye goob ka mid ah dekedda berber bartikeedi waxaan aan xusuustaa 2019 markii kulmiye ku guuleystay talada dalka halkan iyo halka meherada haatan ee waxay ahaayeen meelo dad shicib oo reer berberi ay ku ganacsadaan laakiin nasiib wanaag xilliga maareeyihii ugu horreeyay dekedda uu soo magacaabay mudane axmed siiraayo madaxweynaha dalku wuxuu ku guuleystay inuu ka saaro uu ku soo celiyo gacantii dowladda soo galay maantana waxa ayaa darra ah in bino laga dhisaayo halkii barxaddii dekedda berbero shaqsi baneefado shiciib uu leeyahay oo weliba ceebaho la leeyahay caaqilkii madaxweynaha iyo idanka idantiisa qaba ayaa macshar ay gaadiidkii ku iibiya looga dhigaya si ay uga faa'iidaan store fiishkii dekedda iyo gaadiidkoo lambar lagu iibsado aanan lambar u qaadin markuu qofku gaariga iibsado lambar kagu dambeyn la siinayo siduu gaarigii suu qaali karo waa ayaan darro in magacii madaxweynaha laydhaa shaqsi qoyskiisa amba ehelkiisa amba inantiisa qaba ayaa la siiyey maxay ahaydee haamaha shidaalka quality controlka control dekedda loo dhigayo baarlamaanku ka laaleen maanta halkan leh shirkadda abudabe isagaa soo wado oo maxay ahaydee absolute ku wareejinaya shalayna madaxweynuhu wuxuu magacaabay safiirka imaaraadka u fadhiya somaliland tiyo looga golleeyo la wada ogyahay inay tahay magacii uu ku saxeexilaa sir dekedda berbera inteeta loo sameeyo laakiin waxaan leenahay ma suuroobayso waxa la yidhin baa ninbaa waxaa laga hadlay bahalka la yidhaahdo caroogii la garaaci jiray war caroogaygii keenuyno halku ka tumi buuh adan hadduu idanka madaxweynaha inanta ka qabaataa saxeexa halkee buu ka garaaci halku baasha geeli halku ka afuufaya macnaha halku ka afuufaya waan leen taana socon mayso waxaanan leen waxaa nasiib darra ah in magacii madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya axmed maxamed maxamuud siiraaye aada moodayso in lagu boobaayo magaalada berbera hantidii ummadda ka dhexaysay ismaanaan lahayn nasiib darrada caynkaasaa ku dhacayso runtii anugu aada baan uga xumahay iga yaran raallahaada nin aanu saaxiib lahay baa beri dhaweyto isagoo wuxuu arkay sidan ay berbera wax uga socdaan markaasuu qolada reer berbera u soo geliyey wuxuu ihi habadii berbera waa gadeen waxaan unbu arkay uu shirda u iibiyo qoladii reer berbera habadii berbera waa gadeen hodankii weynaa hayin iyo dayinu miyuhu idinku haasa iyo waa hare mugweyno biyuhu habaqla joogaana waa meesha horarkiisi yaad ka hodmay waagii waa meeshii hawd laga dhisiyo gobolka hiiraana waa meeshii baydhawa hawd iyo hoosadii haban waa meeshii haamaa dhitaa seebigu haysteena waa meeshii loo heerbi jiray tan iyo haabihi waa meesha ile haaligii iyo hogod ku taamayna waa meesha wiilkii hadlaba ku hamiyayaa maantana hablu uma dhaxaan hanadadiin iyo hamigiinnu waa qaadka iyo hebel waxay dhibaa loo iyo habeenida ka rara hananba maysan waa nin reer hargeysooho uu tiratiraynaya gabagala qabyaala lagama waayo iyo faaka habar yooni soo sheega tan la hunguraeyeene taliya salamaan iska socodee shir jiraayd baan meesha ku qabanaadane habar yooni soo sheega tan la hunguraeyeene ayagaa haleeladan irmaan lagu hormaaleyna ayagaa hadhuu buuxa iyo heesa laamaleba ayagaa hambada siin lahaa kuwa hareer jooga ayagaa berberi way hadhayeen dubu habayn laya ayagaa hablaha guursan lahaa diiday hadalkiina buuxa wuxuu ihi maanta hargala iibiseen lama huraantii halbowlaha isgoysay barraa ka habqamaysaane hamigii xirsiya dhaartu maray hooyatay guushiyo halkigii iyo dadkaa kale hadduu idin hujuumaayo hirdambaa ka dhicilaa berbere hubi iyo baaruud ee hunguraan dilaal doole iyo huru yaroo baahan hugufin aad u tuurtiyo dagaal kula hagaagtaaba heshiis iyo colaad baa miduun ku harbin laydeen hanka habar xabuushee berbere halista uu leeyahay howlyaraan haddaa moodaysaan dhagarta hooseeyo habeenaa fogeyn bay degaraan horumar sheega wuxuu nini tacaanu hay wuxuu yidhi haybtii subeeroon maqlay lagula hawshoonin hohe maanta iyo u sheega cali inuu hadalkii buuraba habeen la melidiisu tahay haybaan lagu faan war xeebta malabkii subeer midigtii doocaan buu ku dhacay iyo nin midoobi mara ka soo qaadi maayo abtirsiima wixii ma jiraan buu yidhi wuxuu yidhi hamaha iyo boodku cid kale kula heshiis qaata hankuuma ekee waxa ku xiga hoyga tuurta war dekedan iyo hamahanu waxani maha maa waxa ku jira buu yidhi localkiion meesha wax kala dhacay
وعيدين هل قريت دجال علستيون ليسكوها قرو حين هو بالعان هذي هبرت على بصح الكوها ليسي هول يران ميو إذا قلة هل الكوها قات ورموك إذا قلة لحركيسيس كلو ريك ما هول الله يلا يلا يا أبى لا ما لا ما توانى قلفت ذي كذ ما تين المد كلام كتريه وهو أركلون إنتلون وحلا وعيان ترى كل بجرا كلا وبطريا ما تو حركيس أنتم مركي مقال دون هل كاتبيهن مركب بره رب تيوب dekel da barbare ku gubtay halka ay la alaabisaarantay dadka bil aamalka dhalinyaradii ku taataan dawladka ilaalisa dhibta ka imaneysa ma jirto maanta waxa ku geeriyootay inakii labaad ku geeriyoodo reer barbare maanta waxa ku geeriyooday inakii labaad oo ilaahay ka beedkiisa lahayn muddo yar koorna mid hore ku geeriyooday waxa leeyahay intii uu ka geeriyooday ilaahay samiriye imaan ka siiyo waxaan leeyahay dibta waa la wada arkay horana waa nooga hadalay maamul darro iyo nidaam darro iyo mas'uuliyad raale keenaysa inay dadka maatidii nafta iyagoo hayso baahida haysa awgeed inay dabka ugu dhacaan cidka celisa la waayay war waxaan leenahay haddii inta maanta kii labaad ku litaade war inta dambena ka badbaadiyo bahalkaas si halaga ilaahay reer barbara assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh inta la dambe ugu doomiyay laabkii iyo hawlo badan ka hadal aan laabkii waan igu ku daray wayna ka halkana le shirkada abu dambena soo wadatay ka dara kaatroolka loo dhigu baale haddaan in yar ku sii daro waxa ogeydeen xafladdii loo qabtay laabka wixii kharash ku baxay wixii ummad la isku keenay madaxweynihii baa laakiin wax dawladeed ma ahayn waa wax qof baray fidilay sheeba ta kale wuxuu u shaqeynayaa dawladdu sidaal ma keentay dadka ganacsatada rayidka sidaalkay keenaan iyaguna lacag bay ku bixinayaan awalna lacag baa lagu bixin jiray awalna waa la soo gareysan jiray ilaa xadigii tootal lacagtana waxaa bixin jirtay nimanka keena maantana waxaa bixinaya uu lacagta nimanka sidaalka keena dawladdu sidaal ma keento haddana wixii oo kharash ahaa iyo wixii oo durbaan ahaa iyo wixii oo macsuumad ahaa ee 18kii may ka meeqaam ka safeeyey in la maamuuso hawsha bareefadka inanka madaxweynuhu sodogo yahay ay tahay ayuu baa laga shaqeynaya marka hadii qalanimadiiba hadii loogu shaqeynayo qof ilaanta madaxweynaha qabo waska siyaad barra bay dhacaysaas wallahi ilaahay siyaad qoladii ilma siyaad barri qabtaas lahayn bismillaah meeshan garo hada xayata naadiyaal badan ma ku yaa jiray iyo dhalinyaro badan oo anaga kamid ay qaarar kala ba marka meeshii de garoomada inta la deer lagu xidhay leebii meeshii oo qayb qof la siiyay dadka anaga garaad marka ama garoomo kale hanalo sameeyo abada meeshan laga daadeer anagu waxaan sidoo inakaas sheegay waxaan leenahay garoomadan ku ciyaari jirnay barta ku ciyaari jirnay naadiga ku ahay mar hadii nagala gudbiyey waana dawladdu noo dhistaa garoon gaar ah aanu ku ciyaarno aanu ku alabiteyno waayo haddaan nahay dhalinyarta galo garoon kale anagu doonaynaa ama hadii waana garoonkaygii aan la dagala baabiyo waxay waxa la siiyay dad aanan garanayn inba waxay yihiin waxa wadada shabaab qof la siiyaana waxa ku waa mahadinatani marka waxa weeye waa ummadda waa inta waxa laga daayaa maan runaan yaa